بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل معانا من أيسان داب وضيال إذا كنا ميل والبا جوكتان يسوى البا ينوم بغليسان كسود بهذا برامج عصوب إيا تاريخ دي عجاري هان كيهورا كوحدوك بدا عقتا هيغان مهدا إياري إن دبعا أيان تان والا كلام بخنا إن جنال كي قاعد فتحنا نتيوبنا إن مسود قلين المقاردة دي قبرتين إن بروبليم جري إيو حنون جراويسا waxaan filayaa inaad iyo caafimaad qabtiin aniga imika waa caafimaad qabaa idinkuna waxaan rajaynayaa inaad iyo caafimaad qabtiin caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikhda ciyaareenkii hore kooxda kubadda cagta hegan maad muxuudiin xaaji aad u taqaanaan maad mekon xul qarankana soo matalay haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe noo sar like share comment nagu caawi walaadigoo maasan ini muxuudiin xaaji waa magac idinku cusub ayaan is leeyahay maya idinkuma cusbo qoraalka ama dhabaqa ayaana ka gadisan sidaa u taqaanaan magaciisa buuxa waa mahad muxuudiin xaaji mahad yare wuxuu dhashay sanadii 1996 isagoo ku dhashay degmada yaaqshid gaar ahaan xaafada toofiiq isla xaafadaas ayuu ku soo barbaaray ciyaaraha mahad yare da'diisu waa 24 sano jir dhirkiisu waa 2.9 mitir culayskiisu waa 83 kilogram wuxuu ka ciyaaraa khadka dhexe ee garoonka ciyaarista kubadda cagta ayuu wuxuu ka soo bilaabay heerka xaafadeed isagoona kooxdii uu yaraantiisa u dheeli jiray ay ahayd kooxda qaran f c oo ka dhisnayd xaafada toofiiq lambarka uu watana waa lambarka 16aad sanadii 2010 ayuu ka soo dilcay heerka xaafadaha isagoona ku soo biiray kooxda kubadda cagta midnimo f c oo xilligaas qayb ka ahayd kooxaha ka dheela horyaalka heerka 3aad ee dalkeena soomaaliya wuxuuna keliya la joogay xilli ciyaareedka isagoona midnimo uu u dhaliyay 8 gool wuxuuna ka mid ahaa xidigii u tartamay kabta dahabka horyaalka heerka 3aad ee goolalinta inkastoo ciyaarahan ka qaaday laakiin labaad uu galay ciyaaraha mahad yare dhammaadii sanadii 2010 ayuu wuxuu ku soo biiray kooxda kubadda cagta ee hegan ama ciidanka booliska soomaalida hegan isagoo xilligaasi lagu soo dhabay lambarka 4aad ee kooxda sanadii 2013 ayaa laga bedelay lambarka waxaana loo xiray lambarka 13aad isagoo laga qaaday lambarka oo 4aad lagu soo dhabeeyey mahad yare sanadii 2015 ayaa mar kale laga siibay fanaanadii lambarka 13aad isagoona loo dhiibay lambarku ku caan baxay lambarka 8aad ee kooxda hegan ciyaarahan mahad muxuudiin xaaji mahad yare nasiib uma yeelan in uu garoon u galo muddo 2 sanadood ah isagoo ka mid ah xidigaha keedka u fadhiya aan la isticmaalin kooxda hegan balse kulinkiisa ugu horreeyay kooxda hegan wuxuu u saftay sanadii 2012 ciyaar ay la dheereeyeen kooxda kubadda cagta elmon kulankaas oo kusoo dhammaad 2-1 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta hegan muddo 2 sanadood ah keed ayuu ahaa sanadii 2012 ayuu kulankiisa ugu horreeyay saftay wuxuu nasiib u yeeshay kulan ciyaareed weyn inuu kasoo muuqdo waana kulanka elman taasoo ay taageerayaasha iyo maamulka iyo macalimiinta ay aada ula dhaceen qaab ciyaareedku soo dhigay ciyaaraha mahad yare waana sababta keentay inay u bixiyaan ciyaarahankii ugu wanaagsanaa ama ciyaarahanka khadka dhexe ugu wanaagsan kooxda hegan taageerayaasha ayaana ku duulaamayay ciyaaraha mahad yare muddo dheer kooxda hegan wuxuu kula guuleystay hal horyaal kaasoo ahaa sanadii 2014-15 sidoo kale koobab munaasabado ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta hegan xidigan ayaa goolal badan u dhaliyay kooxda hegan horyaalka iyo tartamada kale waxaana ka mid ah tartamada ee sakaafa oo gool caqiibo ah uu ka dhaliyay koox ama tartankii sakaafa ee ka dhacay dalka tanzania ayuu gool qurux badan u dhaliyay kooxda hegan ciyaar qeybka ee tartanka sakaafa gagami cup waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan ama lagu xasuusto ciyaarahan mahad yare noloshiisa qaaska markaan eegnana mahad yare waxaa la dhalatay 2 wiil ilaa iyo 7 gabdhood taasoo ka dhigan in 9 qofood ay la dhasheen ciyaaraha mahad yare mahad waxaa ka weyn 2 gabdhood iyo 1 wiil ayaana ka weyn waana shaqsiga 4aad ee qoyska aabe muxuudiin xaaji haddii aan eegno dhankii waxbarashada waxa uu xidigaani dhammeeyey darajada iskuulka isagoona kasoo bilaabay waxbarashadiisa iskoolka lagu magaco toofiiq wan ee ku yaal isla xaafadii ku noolaa wuxuu nasiib u yeeshay in iskuulkaasi uu ka bilaabay heegs waxbarashada kuna dhammeeyey dugsiga sare laakiin nasiib uma yeelay inuu jaamacad dhigto ciyaaraha mahad yare markaan eegnana heerka qaranka marka ugu horreysa qaranka loogu waco waxay ahayd sanadii 2015 xilligaasi ka qayb galayeen isreebka olombikada adduunyada xidigan ayaa tartamo badan ku matalay xulka sida sakafa isreebka koobka adduunyada chan cup iyo bariga bartama africa haddaba ciyaarahankan wuxuu leeyahay taariikh aada u fog mahad yare waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ciyaarahanka shubka ahaa khadka dhexe hegan
balse imanka wadda kama joogo dibadda ayuu ku maqan yahay ciyaaraan mahad yare taariikhdii ciyaaraanka caawa idiin soo gudbi mahad yare intaas aynu ku soo gabagabaynaynaa waxaad la socon doontaa taariikhaha kale inagoona muuqaal ka dhigi doono maalmaha soo aadan jiraalkeena cabdixanaan youtube